سفر كيسا قال كعي وحاكا صوهر مرتي قيري ديسا الله اون حريستي فرحان حرسي وردير وحا اوها داروال ودي جري متكم اذا قواري ذا اذا سفر ذا دادير حالي سلاة دا مغرب ايو كبحي بستيج باورت لقر رأو كتا لباروح غاريغا فرحان او وضاها كاها ايا اها ليلة علاوي وحانا او اررنا مقالة ذا قال كعي اي قبل كمدوك كوح بر عده ايا غاريغا جيتك او غشي حلي او كابيغا كوهيي عدل اي قبل كشبه الله دحي سلاة احمد وهلي وحا اولا دا شي فرحان حرسي وردير waxa uu faafahinay geesiyada sida ay wax u dhaceen isagoo sheegay in gaariga la rasaasiyay uu ku geeriyooday walaalkiis sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba qof oo kamid ah rakaabkii gaariga saarna salaad waxa uu sheegay in wadadaasi xeebta marta ay u dhawacday ay ka jirto dhibaato badan dhiga shacabka ee aan waxba galabsana simicna daraah loogu daadiyo waxa uu sidoo kale sheegay habeenka ugu yar ee aan waxba lagu dilin wadadaasi laba qof lagu dilo toddobaadkan gudhiisa waxa uu sidoo kale tilmaamay in toddoba qof isla wadadaasi lagu dilay kuwa oo aan waxba galabsan allah uu naxariistay qoyskii ehelada uu ka geeriyooday farxaan xirsi waxdeere cabdiyade uu ku geeriyooday habeenkii xalay isagoo maraya deegaanka cadale oo kana ambabaxay xamar oo waday gaari rakaaba walaalkeen wuxuu ka tagay ilmo 10 ciyaal ah wuxuu kaloo gacanta ku hayay adoog iyo habartii oo quuriyaana oo deegaanka godin laba yaallo aadba waa quuriyaan iyo hooyadiisa uu gacanta ku hayay إن لله وإنا إليه راجعون سبب هذا يا فنتي أيام نقبع حقي روح البولاء سأل تريقا نقاي لكن عدو الباء يريد بيدا دبدون كا إن شاء الله إلهي باب الله قالي وحان ربنا مركينا تحسيداس إلهي قلنا حريصو أنك نقداشي إنما في دنيو سمر يأيماننا إلهي ذاتك وكاسيو فرحان لباتني سيديس لباتني سيديس شربو أخاي wuxuu ku dhashay deegaanka godin laba la yiraahdo ayuu ku dhashay farxaan marka kabacdi wuxuu iska noqday dilin darawala baabuurta safarada uu wadin sidii gaariga uu galay oo saaka waday daraad uu galay daraad ayuu galay leelada gaariga lagu dilay xalay daraad buu galay farxaan go'i ugu horeeyay ama markii ugu horeeyay oo baxo gaarigana oo ahay awal caasile iyo baabuur kale uu wadin jiray uu lahay marka Salaad Ahmed Wahili oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dadka dilka geysanaya ee caadeystay daadinta dhiiga shacabka ee wadada xeebta cadale ku safraya ay yihiin dad la yaqaano waxaana uu codsaday in cadaaladda la horkeeno dadkaasi si looga qabto ugu yaraan dadka ay dhibaateynayaan waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka oo Soomaaliyeed sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga qaranka maxamed islow ducaale in niman ka dilay farxaan farxaan kaliya ma dilin waxaa jooga niman ay xubnahoodii qaaliga ay hore ugu waayo gacmo ka goyn lagu ka goona xubnahood taranka xabad ay uga jareen waxaa jooga kuwa ay maalkoodii dhacaan oo dhibanayaala waxaa jooga kuwa ay gaadiidkoodii gubeen waxaa jooga kuwa sideenoo kale wiilkoodii ama waalidkood loo dilay waxaan rabnaa in nimankaas waa niman la yaqaano deegaanka codale ayay fariisiin ku leeyihiin ama ha ahaadeen mucawisley ama ha ahaadeen ciidamada qayb ka mid ah waa farac ciidamada dowladda federaalka oo codale fadhiga kula ka mid a waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda la horkeeno wa maalinta aan wax lagu dil habeenka aan wax lagu dilin labaa lagu dilaa habeenka wax lagu dilana nimaa lagu dilaa habeenka kalena saddex afar baa lagu dilaa waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta nimankaas waa niman la yaqaan waa niman caan magacyadooda la hayaa qayb ka mid a waxaan ka codsanaynaa in dadka soomaaliyeed annagu lacag waa ogoleyn baabuurta baad baa laga qaadan jira lacaga waa meel ismaradu taakataaka u taalla dil baa lagu daray dil ayaa lagu daray waa la adkaysan waayey allaha u naxariistay farxaan xirsi wardheere waxa uu ahaa 82 jir ifka uga tagay 10 caruur ah waxa uu sidoo kale u soo qaraab doonay hooyadiis iyo aabbihiis oo curyaana kuwa oo ku nool deegaanka godin labe oo uu ku dhashay farxaan si kastaba haatee haddii aan waxba laga qaban wadada xeebta ee marta cadale ee gobolka shabeellaha dhexe waxaa sii xoogaysanaya dunuubta laga galayo aadanaha ee wadadaasi ku safra